halkan aa ku sugnaa waa taalada daljirka daasoon oo loo soo dalxiistago, balse baata ay ka duwan tahay. Waxaa baata ku sugan dhalinyaro aad u fara badan, isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo isku soo labistay calanka Soomaaliya iyagoo u diyaargaroobaya todobaadka xorriyadda ee lagu soo foodleh maalmo kadib 26 Juun oo naga xigta maalmo un. Ayay dhalinyaradaadi u dabaaldegayaan iyagoo ku soo labistay calanka Soomaaliya. Dhalinyaradaas oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa inagu warbixiyay dareenkooda ku aadan maalinta 26 Juun. Waa dhowahay, waxaan ka imaaday degmada Hurwaay. Maanta waxaan meesha ugu imaaday in aad dareenkii ku muujiyo aad dabaaldegay 26 Juun markii aad xilliga taqaan. Waa aad u weyn, ma sugi la'aan haw. Waa maalinta xorriyadda calanka la saaray 1900. Waa dhowahay, waxaan ka imaaday degmada Hurwaay. Maasha Allah, maalin farxad ah, calankeena soo dhaweynaya. Muqdisho u doona Somali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirti khibrad lehayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeena.